waxa kaliya ee khilaaf siyaasi ah ee Soomaaliland ka dhaca wuxuu ka bilaabmaa doorashada hal qabtiye la qaban maayo ee maanta halka halkeedii bay taagantahay waxa kala duwan maanta muusabi xubaa madaxweyne ah shalayna axmed siilaan yaa ahaa daraadna daahir riyaala ahaa shakhsiyadahooda ayaa saameyn ku kala yeelanayo waa saddex shakhsiyadood oo kala duwan waxaan isleeyahay khilaafka maanta siyaasiga ee dalka ka bilaabmaya wuxuu gaarayaa meel aanu xilligii axmed siilaan iyo xilligii daahir riyaalo midna gaarin kulmiye oo saddex sannadood iyo dheeraad ama afar sannadood wax ku dhow ay dhacday shahaadadiisu xisbinimadu ayuu daahir riyaalo ogolaaday inay doorashada 2012-kii ay saddexdii xisbi oo shahaadadahoodu dhaceen ay u tartamaan doorashadii madaxtooyada oo daahir riyaalo lagaga helay oo uu sii reeyay ku soo baxay inta aan sheegayba markhaataa ka tihi waxay xisbiyadii xisbiya dib u noqdeen 2012-kii markii golayaasha deegaanka ay dhacday udub oo doorashadii ka haray uu ka baxay kaalintii xisbinimada markaasaa wadani oo urur ahaa soo galay intii ka horreysay saddex xisbi qaran u baa lahaa maanta caqligan muusabiix wuxuu ina leeyahay bisha tuun oo ay shahaadadihii haystaan xisbiyadu waxaa noqonaysaan urur doorashadii madaxtooyaduna tu ka soo horreysaa gelaysaa idinkoo ururo ah oo miyaad ka tol wanaagsan tahay miyaad ka xisbi wanaagsan tahay adigaaba xisbi qura ahaayo lagaa ogolaaday iyadoo ay dhaceen shahaadadahaagu inaad doorashadii madaxweynaha gasho oo lagaa ogolaaday in doorashadii madaxweynaha lagu soo hormariyo maanta waxay leeyihiin gari allay taqaanaa maanta waxay leeyihiin faysal iyo cabdiraxmaan labadan doorasho siday u kala horreeyeen ha loo kala horqabto mayay gardaran yihiin mise garbay leeyihin xeer ka yaree anigu aan shirqeelo number 14 u bixiyeena waa xeer nijaasa oo kolbar nin baa shaar loo tolaay oo lagu leegeysiiya laakiin miduun iga gunta waddanka Soomaaliland la yidhaaha doorasho ka qabsoonta oo ka horreysa doorashadii soo horreysay ee madaxtooyada ama toban sannadood qaadato ama sannad ha qaadato doorasho ka horreysa madaxtooyo oo laga qaban karayo Soomaaliland de waa min nin qabsanayo musabbiixina waxaan leeyahay garxadsi wax isku kiin haday muuse uma jiro haddaad caqli leedahay haddii se tala qaadubay sida aada leedahay madaxweynaan ahay maanta oo maanta baaba igu dhowdahay soo daa dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.